wafdi uu gaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Salamaad Yuusuf Cali Koore ayaa gaadhajiida dagaalka Tukaraqa, isagoo raga warbixiyay dagaalku sida u dhacay ka soconaya deegaanada hoos yimaada deegaanka Tukaraqa ee gobolka dagaalka la u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland meel kastay joogto ciid wanaagsan, ilaahay waxaynu ka baryaynaa xuska aynu maanta u samaynay la soo noqoshadii madax banaanida Soomaaliland, in xuska xuskiisa ilaahayna ku gaadhsiiyo nabad, baraaro, bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalamka ka yimaada. Qodobka labaad aan ummadda Soomaaliland leeyahay ku kalsoonaada waxa weeye, ciidamada qaranku waa ciidamo laba jeer ama marar badan oo hore aan idhi ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata. Ma aha ciidan weerara oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan, laakiin waa ciidan loo tababaray, u carbisan, loo train gareeyey inay difaacaan qarannimada Soomaaliland. Sida aad wada ogsoon tihiin, marka xuduudihii qaranka Soomaaliland la eego, ciidanku meeshuu ku dagaalamaya 60 kilomitir ayaa waxay ka sii xigaan bari ama laamiga meesha maanta ciidanka qaranka lagula dagaalamayo. Waxaa mahad ilaahay in ciidanka qaranku tallaabo kasta oo la keenay iyo tallaabo kasta oo la damcay in ciidanka lagu waxyeeleeyo uu noqday ciidan iska caabiya guulo iyo gacan sarreyna keenay. Sida uu jaranku sheegay, waxaa la qabtay hoobka noocyadii ugu qaalisanaa, hadday tahay taangiyo, hadday noqoto shiilka zoo, qoryo fara badan oo technika ah siduu sheegay. Dhimasho waxa weeye ciidan anigu sidaan garan karayo, nuuxde macalinkaygi igu ahaa kulliyadda ciidanka, igu ahaa macalinka ciidan, hadduu dagaalamo wuu dhimanayaa dhan kasta labada dhanba, laakiin goobtu iyo waxa weeye dagaalku yaa goobtii helay, yaa guulaystay, yaa qabsaday, yaa dhimasho badan, yaa goobtii laga kiciyey. Intaaba ciidanka qaranka ayaa haleelay marar badanna horaanu idhi ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay. Wixii waajibaadkiinu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane. Ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo ciddii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoosarsanayno. Kasaleebaan ahaan, marar badan oo horaan idhi ciidanku wuu ku filan yahay, weliba sidaasuu siyaasiyan deegaanada iyo dalka ku hogaamiyaa inuu tii siyaasaddana qaato oo maamul fidinta iyo soo dhoweynta deegaamada hadba ciidanka qaranku gaadhayana waa mas-uuliyad labaad ay ku dareen oo ay kaga haboon yihiin dad badan oo jagooyin haya. Dhammaan ummadda Soomaaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay anigoo janankii yaag fadhiyo, ciidanka qaranku wuu ku filan yahay in uu qarankan ka difaaco cid kastoo soo weerarta. Idinkana waxaa la idinka rabaa waajibaadkeeda. Waa laga yaabaa dad badan oo aan war hayn marka la yidhaahdo ciidankii qaranka lagu dagaalamay ama ciidankii qaranka dagaalamay inay u baahdaan in loo ashuur gareeyo ama ay helaan kalsooni ay ku seexdaan habeenka meesha xaaladdu marayso. Xaaladdu meesha ay marayso insha allaahu waanu idinla soo socodsiin doonaa. Haddaanu nahay xukuumadda Soomaalilandna, ciidanka hiil iyo hooba waa la garab taagnaan doonaa. Idinka oo shacabana waxaa laydinka rabaa inaad sidaasi la-eg ula garab taagnaataan. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa dadka ku dagaalamaya deegaanka ceelaf weyn oo aan u arko inay iyaga qudhoodu ku yihiin caqabad nabadgelyada iyo difaaca qaranka. Waxaan idin leeyahay intaa ka badan ciidanka qaranka iyo ummaddu, waxaan leeyahay war nabda oo yaan ciidanka oo ku jira frontka dabadiisa ama ciidan kaloo dib looga qaada taaguma hayne, war nabadda ku dadaala oo ragga idinla jooga iyo mas-uuliyiinta idinla joogta amarkooda iyo waxay idinku taliyaan qaata. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin ummadda Soomaaliland sida kalsoonida iyo gobonimada le aad u ciideen, ay nabadgelyo ciideennii ugu dhammaatay, annaguna sharaf iyo karaamo halkan aad nagu sugaysaan. Waxay la tahay
كان كينا وادو تشيدان ودي ماشو اسو تفاحيتي وافرنيا الى الملك هو اللور دقاقا آلي تشيرين آد إيا آد راق خلخلايا حبادا لسور هيدو إيو عيدا المربا لغو صور رقان صدو راقو خلخلايا منهين ماذا حوينا هنا وادو بتيهين وحبادا لسور هيدو إيا انتو دقال صوغلي أنا قاو هاتن فرنما إيا تشان كوران حبادا لسور هيدو إيو عيدا ما ميل لغا سوكحين راق لغو خلخلقلين كرو مني هاقران كرا وحاكي تشيرا دالكا عيدا كقيمين كرا ciidanka aanu hayno qiimeyn kara ka soo socda waxa uu yahay qiimeyn kara baanu nahay rag loo xawaara dhugleeyo manii sida ay tahay ma rabno in dhigu si socdo laakiin waxaanu leenahay ma rabno xuduud Soomaaliya leedahay inaanu dhigu geysan xuduud Soomaaliya leedahay ummada Soomaaliland xuduudkeeda iyo xaqeeda in ay ku dagaalanto xaq bay leedahay waanu naqaanaa xuduudka garowe ay leedahay uma socono aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummada Soomaaliland waxaan leeyahay kuun ku noolaada gacmahaana aynu isqabsano wixii hawle ina ku waajibana aynu waajibaadkeena ka gushanno Qadar Maxamed Cabdi Badda 24 TV Laasanaad.